xogo culus ayaan kula wadaagayaa mahad maxamed salaad oo eedoymo culus wajahaya cali jayd iyo qoorqoor oo dacwo ka ah sidoo kale dowladda maraykanka waxay dacwo ka tahay taliyaha nisa mahad maxamed salaad oo ah garabka midig ee madaxweyne xasan sheikh maxamuud hase ahaatee cali jayta ayaa shalay yidhi madaxweyne waxaan kaa codsanayaa inaad dishid habarshiish taas oo ah ragga fashilinaya weerarada ama wararkii ugu dambeeye waxa ay sheegayaan in dowladda maraykanka ay diidday in ay la shaqayso mahad maxamed salaad kadib eedeymo culus oo soo wajahay maamulka nisa uu hogaamiye mahad salaad labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa gebi ahaanba istaagay howlgallada africom iyo sidoo kale ciidamada danab taliyo mahad maxamed salaad ayaa la sheegay in uu howlgallo toos aha u adeegsaday ciidamada nisa iyo kuwa danab hase ahaatee weerar culus ayaa halkaasi ka dhacay ciidamada sida weyn loosoo tababaray ayaa xasuuq ba'an loo geystay dowladda maraykanka ama africom oo ay u adkaysan waysay sidoo kale maalmo ka hor waxaa dil ka badbaaday madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qorqoor mahad salaad miyaa ka dilan rabay xilka maamulka galmudug asiga miyaa doonayey ayay wararku leeyihiin warbaahinta ma aysan helin xogo cad hase ahaatee madaxweyne qorqoor iyo xasan sheikh maxamuud ayaa kulama waaweyn yeeshay waxaana la sheegayaa in madaxweyne qorqoor uu xogtii u hayay uu ku wareejiyey xasan sheikh maxamuud loona baahan yahay inuu tallaabo xooggan qaado xalay ayay ahayd markii madaxweynaha hiiraan stait cali jayti cismaan oo ah hoggaamiyaha hiiraan oo idil dagaalada hogaaminayo inuu madaxwayne xasan sheikh maxamuud ka codsaday in la dilo habar shiish taas oo macnaheeda tahay qofka fashilinaya dagaalada lagula jiro khawaariijta al-shabaab cali jayta ayaa fagaaro weyn ka sheegay waxa uuna yidhi looma adkaysan karo ee madaxweyne waxaan kaa codsanayaa inaad gebi ahaanba dishid habar shiish hoosna aad u fiidrisid dadka fishilinaya dagaallada khawaariijta isku soo wada duuboo lama ogo tallaabada uu qaadi doono madaxweyne xasan sheikh maxamuud dad badan ayaa dacwo ka ah taliya mahadsalaad dadka qaar waxay aaminsan yihiin taliya mahadsalaad inuu howl wanaagsan qabtay uu cihib tirayo ururka khawaariijta al-shabaab maadaama uu jiida hore tagay isla markaasina maalmo badan uo halkaasi ku sugnaa dhinaca kale ammaanka dhuusamareeb oo aad loo adkeeyey ad kadib weerarkii shalay iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ururka al-shabaab ay doonayaan inay ku dilaan gudaha dhuusamareeb wararka ka imaanaya magaalada dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada amniga ay si weyn u adkeeyeen amniga magaaladaasi ayadoo ciidamo dheeraad ah la geeyey kontaroollada laga ilaaliyo afafka hore ee magaalada dhuusamareeb uu deggan yahay xasan sheekh maxamuud weliyaasha ayaa soo sheegaya sidoo kale in ciidama xooggan la geeyey waddada aadda garoonka diyaaradaha ugaasnuur ilowareedyo ayaa sheegaya inay jiraan digniino laga muujinayo suurtagalnimada in mintidiinta al-shabaab ay mar kale magaalada ku soo weerari karaan gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyey kadib labadii qarax ae khamiistii shalay ahayd ciidamada ku fashiliyeen afafka hore ee magaalada dhuusamareeb ciidamada ayaa lagu ammaanay in si geesinimo leh uga hortageen raggii la socday gaadiidka qaraxyada laga soo buuxiyey ee loo soo waday gudaha magaalada dhuusamareeb oo uu deggan yahay madaxweyne xasan sheikh maxamuud siyaasiyiin badan ayaa madaxweynaha kula teliyey inuu ka soo guuro magaalada dhuusamareeb inta aan lagu dilin dhanka kale magaalada ayaa waxaa ka bilowday ololo taageero loogu muujinayo ciidamadii fashiliyey dhagartii argagixiso ee lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo gudaha dhuusamareeb iyo xasan sheikh maxamuud ololaha oo deekh lagu gaarsiinayo ciidamada ayaa waxaa hormuud ka ahaa odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka dhuusamareeb duqa dhuusamareeb cabdiraxmaan cali maxamed geedeqorow ayaa shalay dadka deegaanka ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamadaasi isla markaasna ay la shaqeeyaan ciidamadiinna amniga waad arkaysaan shaqada ay idiin qabteen haddii qaraxaasi suuragal ay noqon lahaayeen in magaalada dhexdeeda uu tago intuu dhibaato geysan lahaa iyo intuu ummadda halaagi lahaa waana la og yahay wixii beledweyne ka dhacay marka ciidamadiinnu waxay mudan yihiin inaad aad iyo aad ula shaqaysaan ugu mahad celisaan u soo dhowaysaan una garab istaagtaan ayuu yidhi duqa dhuusmareeb duqa dhuusamareeb ayaa ballan qaaday inay abaalmarin doonaan ciidamada sida dhiirinaanta leh isugu dhigay gaadiidkii miinaysnaa isla markaasina ay mudnaantooda siin doonaan anigoo dowladda soomaaliya ugu wakiil ahi mudnaantooda ayay helayaan ayuu yidhi cabdiraxmaan cali maxamed duqa magaalada dhuusamareeb madaxweyneha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa dhuusamareeb ka sii wada abaabulka iyo dardargelinta howlgalka ka dhankaahi khawaariijta al-shabaab isla markaasina caadaystay inay halaagaan ummadda soomaaliyeed ururka al-shabaab ayaa markaan waxa ay bilaabeen meel kasta uu shacabka reer hiilaan deggan yahay in ay gebi ahaanba qarxiyaan weerarkii shalay ayaa u dembeeyey ee gudaha degmada buulobuurta lagu qarxiyey halkaas oo shacab badan ay ku dhinteen beledweyne ayaa ka sii horreeyey dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka